gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyanka ayaa waxa uu sheegay in maalinta 2 Luulyo ay tahay maalin jab iyo halaaga. Geesta kalena waxa uu eedeyn dusha uga turay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ku eedeeyay in uu maalinta 2 Luulyo uu been cad ka sheegayo waa su hadalka u dhigay. Waa kan injineer Faisal Cali Waraabe oo arrimaha si ka hadlaya. Waxaan hubaa anuu waan qabaa 2 July inay Soomaaliland ku tahay maalintii hoogga. 2 July waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Soomaaliland. Xornimadoodii ay baaba'day. Ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhala ah. 2 July isku darka Soomaaliya iyo Soomaaliya. wax ay ku shaqo lahayn siduu sheegay ninkan aqalkiisu ilmaashin jirka yahay farmaajo SYL maheen Soomaaliland SYL mamnuuc waa ka ahayd. Haddaa laga tegi waayo gaada Hargeysa ayaa aakhirkii lixdankii Sultan Cabdullaahi Sultan Dheere oo la galaangashaday nin reer Xamaray oo inan qabay magaalada Sare Hargeysa magasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii la xinkiina baarlamaankana wax alaalay wax ay buluuga la oran jiro wax alaalay waxay ku laheen isku darka Soomaaliya iyo Soomaaliya insignificant bay isoo ayna waxa sameeyay Ingiriiska ama gudoonaya inuu shanta Soomaa isku keeno 1947 waxaana markiiba aleelay oo madaxda iska dhigay deegaanka aan madaxnimada jecelay reer Garoowe waxay ahayd urur u shaqeeya Ingiriiska buu ahaa ama aheyn urur Soomaali magaca Soomaali weyn Soomaali ka shaqeeyay dhaqdhaqa Soomaali weyn waxa ka bilaabtay Hargeysa Soomaaliland baa bilaabay shacabigana waxa ku kala fidoon dhulka la baxay Recife area aradisi magaca ay tageen Salaadiintu ay tageen Ingiriiska xoolaha la iibiyo lagu tiirkoodi lagu iibiyo xoolaha saddexa sultaan iyo laba nin ee Arfaysal ka Michael iyo oo ay Israa'een duba cali yare wixii loo tagay waxay dhulka reserve area markii soo noqday waxay yiraahdeen ma wadno reserve area waxaan wadnaa caalankii bale goornimadii bale inasi halkaas ay ka bilaabantay xarakada madax banaanta Soomaaliland wakiini ba haysataan jaamacaddii ba haysataan nabadgelyadii ba haysataan maanta waxaan isku eegno bal adiga oo dakaagi jooga secondary haysa 17 jaamacad ka samaysay jaamacad xor ah media xor ah ayaa inta Facebook la idinku yeelo xamar aqaanaysan calankii laynagu dilay. Waxaa dowladda ka rabnaa in calanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saaro, waana xeer la soo saaraa ciqaabteedu ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee dayaaradiina wey ku samaysan tahay innaga ayuu caarka wax inaynu waxba ahayn sheegay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta dalkeena xajista haddaa dadkan wax ku noqon weydiid meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaa ka fiican ma jirto, wax gurigaa kaaga fiican ma jirto, adoo ku gaajoona oo xoriyad ku haysta ka fiican adoo dulli ku noolaan Soomaalida way joogsi. Waxaan jecelahay iyadana in aan aad iyo aad u hambalyeeyo dhalinyartii reer Boorame ee raggii kinigaga soo duulay Garoowe. Dadkan imaanaya dalkan ee reer Soomaaliya waa in loo sameeyaa iqaamad sharci ku soo qoray. Ragii u jawaabay, dhalinyarta u jawaabtay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leenaa gobolada kale oo dhan ku dayda sare reer Boorame casuumadda waan u fidin haddaan xisbiyo nahay dhalinyarta reer Boorame in Hargeysa ugu yimaadaan oo casuunaan doona insha Allah ta'ala. Dalkiina wax ku tihiin, sharaf ku tihiin, jaaniskiina ku leedihiin martinimo oo aragta ku halkaa tegin. Maanta waa tagay kuwa xamar jooga, muxuu ku haystaa yaa xitaa nasibadu dowla bedel abtasimada la bedel maxay Soomaaliland ha noolaataa leenahay. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe isagoo tix raacaya qodobka 22-aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga u cid isla markaana la tashaday guddida fulinta ee xisbiga u cid sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadani. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 2/7/2022 oo xil cusub u magacaabay Maxamed Maxamuud Muuse Maxamed Dalab inuu ahaado xogayaha maamulka iyo qorsheynta ee xisbiga u cid
سيدا أوجد وحلا فريا دمان مسؤولين تحس بجوعد إن أي أفضل ذيان هوشا سيلو إجمضي سهو فن أي ولا شقيان وحون إله وجبريي إن الله وحلك سكو أسترا ورقدنا يا وحا أي كسب بعد حفيز كقدوميها حس بجمعارد كاه وعد إن شنر فيصل على ورابه ويسق مركز سكو سعهن زكريا محمد عيسى ودني وركت تلفزيون كسم نيوز أرجيسا.